مرجلعو وين سلامي سلام بقول لي توبني أفرطان سلامي وأنا ما هتصنتين خير الله ينسي مش عاد نوغور إمادين إن نظام كعاد نولا دقتين أيا نتوسي هاي ري عمر جلعو مش هي أسعدان مركا إن شاء الله وأن نغانا كو كسا الله نغدق كو دد كو دا قرطا الله نغدق أنا وأن نقصونا عمر جلعو لبكا أي غبتا أنا ري عمر جلعو نين اللي بيحدك نين عمر جلعو دك سوز كتومها أنا إلمي دي سكولك اللي بيحيي دكتان سيغدا إنها كغالي سيدا نتا إنو غالي هايس dadka Nairobi imaanaas kasoo joosan aan imihi dadka dibka ay qabaan aan ogsonahay habeenay daarshaha isla cabna ilmeed meshay deganin haaskeed meshay degantay hooyday meshay degantay marka Umar Jilcow iyo Libixi waa isku hal waatan hadda meshan inta soo kilometra u dhaxays marka Umar Jilcow waxaan ogsonahay biilan inay jirta oo dib fara badan ay ku mari hayaan aan ogsonahay waxaan ogsonahay Umar Jilcow hata rag iyo haweenkoodina is arkayeen oo biil ugu qabaysta baan leelayna noqsonay waxaan noqsonahay rag haweenkii in maartay say isu difaacayeen oo dhufays ugu jiraan haweenkii dhamaalab inay maqan yihiin aan noqsonahay oo maalinta kale la arka maalintan oo raxdu kulis u ogtin marka qatar waa marka Umar Jilcow waxay u yartahay booy dadku yiriin waxa u maleeyna daa farabadan ku baaqatay gabdha waxa kala noqsonahay iskuulkan oo Umar Jilcow in maartii macallimiin ay jirin oo ilmaha maartii waxa ilmaha iskuulka macallimiinta ay jirin aan noqsonahay waxaan noqsonahay meeshan dugsiga in maartii dib farabadan aad kala kulmi haysaan aan noqsonahay macallinkaas iyo imaamka iyo muadin kaba mishaarkooda anaga la wareegeen insha Allah bidin la kareem waxaan rabaa hadaan ilaahay nafta lagu sima meeshan barkad weyn oo illa 10 booyadood qaadi Umar Jilcow inaan ka dhisa oo mar walbana bi idinka aad gadanaynin oo free ah inaan ku soo shubo oo dadweynaha ay meesha ka cabaan waxaan rabaa hadaan ilaahay nafta lagu sima laba booyadood midna jidkaas loogu tirgali midna jidkan loogu tirgali oo abaaraha dadka waraabani oo barkada maartay dadweynaha bi ugu shubi oo maartay aan shilin leen ka rabin ayaan rabaa inaan insha Allah CDF ay gadda oo gaari in taagan oo mar walba maartay biya markay ay si dhamaa intay dhamaanin ba ku shubaa ayaan rabaa inaan keen insha Allah waxa kale oo rabaa hadaan ilaahay nafta nagu sima isbitaalka in la hagaajiyo taqtariif fiican la keeno daawana la keeno laboratory la keeno gabdhaha mar in la hada gabdheena umal raac waqtiga la joogo ay gabdhaha umal raacayaan dhiiglaan ay umal raacayaan gabdhaha waxaan rabnaa 7 bilood marka joogan in laboratory lagu baara oo hadii dhiigaas ku yar yahay ama lagu shubo ama multivitamin la sii sida umal raaca ugu badbaadna insha Allah waxa kale oo rabaa insha Allah wadada ilaahay naftu nagu sima gaara aga ward kasta meesha arab manera waa shan wood way manera mid waa arabi midna waa libixi midna waa qalaaliyo midna waa neeboy midna waa township wood kasta ambulance tiisa oo taagan shidaalka aas ugu jiro oo qofkii wax lagu sheegay ama qofkii dhibaas ku dhaca ama qofkii xanuunsan bal la boode inay noo taagnaataan rabnaa insha Allah waxa kale oo rabaa hadaan ilaahay nafta nagu sima wiilishaan hadda aad arkaysaan oo KBR ta waxaan ogsoonahay in ay dib barbadan ay qabaan in mishaarka asku yar yahay oo maartii xaqna hadii maanta la dilay ay xaq leeyahay ogsoonahay waxaan rabaa sid ugu degdeg badan markay ugu yartahay nimankaas KBR ta mishaarka dawladda oo maartii booliska ay qaadanay in ay qaataan ayaan rabaa insha Allah waxa kale oo rabaa nimanka KBR ta hadii hadda ay 20 yihiin in aan konton Umar Jilcow ay noqdaan hubka ugu qayb badan loo keena oo meesha difaac ay galaan ayarna way fantaan soo ma anaga ma dhici karta ma suurta gali karta in maartii waqtigan la joogo anaga la meesha magaalada laba jiif ayaa waayir saddex jiif oo carabiya oo dhaal la dilay oo tiyano oo la dilay Allahu naxariista deeqo abd deeqo ma maartii deeqo abayaal la dilay chief kisiyad oo darad ayaa la dilay saddex chief oo arabiya ward ayaa saddex daba maanta gacan binaada ku dhimatay marka anaga ma suurta gali karta dadkeena inay nabad gali ku noolaan waayaan
dadkeena in maarti maalin walba iska gowraca dadkeena in maarti hilibkooda maalin walba iyo midka eriga isku darsama ma suurta gali karta waa in aan saacadan laga bilaabo waxaan runaa ree cumar jilcow in maarti markay ugu yar tahay 30 wiil oo si fiican loo tababari hub fiicanna la sii gaari ay ku socdaanna ay haystaan ayaan rabnaa oo magaalada difaacda insha allah marka waxaa kaloo rabaa haddaa zilaay naftu nagu sima contractyaalka c d f ta oo soo baxda oo dowladda ka soo baxda gabdhaha qiimo inay maay qaybtooda ka qaataan dhallinyartana qaybtooda ay ka qaataan odayaalkana ay qaybtooda ka qaataan contractyaalka cumar jilcow wixii ku soo baxa badanaa waxaa waay dadaan leen kor keenaa dad kale ayaa contractada la siiyaa waxaan rabnaa wixii cumar jilcow ka soo baxa ree cumar jilcow inay qaataan waxaa kaloo rabaa haddaa zilaahi naftu nagu sima waxaan rabaa project oo dhismo guryaalka dadka loo dhisaa 260-kooda iyo musqushooda in dadka masaakiinta in loo dhisa ayaan rabaa insha allahu biidhnillahi kariim marka waxaan inka rabaa hadduu ilaahay naftu nagu sima taariikh 9 waa ay dhow tahay waqti yaraa ka laaban dowladdaanay aada u joodaan waa dowlad laga xisaabtami waa dowlad laga fikiri waa dowlad loo fadhiistay waa dowlad 6 bilood oo kaamile loo fadhi oo weytaan madaxdiisa ay ka fadhiisteen maxamed toobi oo 30 sano siyaasad ka maqnaay shacbaan cali isaaq oo kursi rabi oo kursigiisa hadda waxaas uga hari danta dadweynaha darteedaas uga hari shacbaan kursi waa rabi waana la jeclahay waa ogsantii sooma waxaasnaa inta aanay taaganahay saan raba mayeeli kariya waa joogaa saasas dhahay qaras naftiisa waxaa waaye 3 bilood ayaa la daba socday oo la dhahaynio dadweynaha kuu baahana kaale meeshan soo gal marka waxaad yeelaysaan arrintan arrin laga fikiri waaye 4 odayo 4 kujaable dantooda ma ogi dad kale aan garanayn aa indhominin hal iska ilaali